kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo ku soo dhawaada barnaamijka caweyska telefishinka bulsho tv oo idinka imanaya waddanka Sweden ee waxaana igu marti ah fanaan musician Ridwan Galayd ee Ridwan uu horeyn ku soo dhawaaday telefishinka bulsho tv walaalkay Yusuf aad iyo aad baan ku salaamayaa saaxib soo dhawaan kulan mar labaad ama saddexaad oo aad mahadsan tahay saad isoo dhawaysay waxa aad iyo aad aan u salaamayaa bulsho tv oo aan weliba muddo badan waxaan anigu qayb badan aan asxaab badan ku leeyahay oo kala soo shaqeeyay inkastoo aan wariyahay qaybta fanka aan aad wax weyn wax badan uga sameeyay. Ridwan, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ahna waan kaaga mahadcelinaynaa aad siisay weliba magaalada iyo aad nagu soo dhaweysay. Haddaynu barnaamijkeena hore u galno, waxaad tahay musician, waxaad tahay fanaan, sidee baad hawlaha isugu wadaa xilligaan soo bilowday? Wallahi nirtu waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo weydiintida leh. Niyo warno waa iska hawl badan markaad kulay muusig baranayso. Fal marka aad galaysana carqalada badan buu iska leeyahay oo waxa weeyaan waxyaaba badan ba ka horimanayo. Runtii oo u baahan u dhabar adagto walow aanu saa wax weyn oo dee fanku u wanaagsan aanu ahayn. Laakiin muusigan barashadiisa waqti badan baan geliyay adoo ilaa iyo laga joogo 2010-kii. waqtigaas u badan maaha laakiin 10 sano marka intaa 10 sano waa ku dhex jiray waan waday kulleydee barashadiisuna waxa weeyaan maalin baa waxba kusoo ifbaxayo oo kusoo adhilaysaa mugtay marka kulley waqti badan qof keliyo ayunba waxa weeyaan waxaad ku dadaasho wadilaysaa marba dadaalkeedin xilligii kugu horeysay ee ay kugu soo dhacday fikradda inaad musician noqoto ma garanaysaa se muusiga iyo funk ama heesi tanka kayd ku horeysay miyo walaal horta marka hore aan waxa ku horeeyay xalalada qoritaan xagga suuganta marka ma aan jecelnahay heeso laakiin waxaan isku dayay inaan wax sameeyo oo heesaha iyo waxaana war qoraan isku dayay jiray mugti way walaal hadda aanan de waqti hore gudbin soo marka aan heesaynay ayaga ahay heesabaad wadada kasoo bilaabaya idan hadda ka horba waxa dhacay qisa yar aniga oo meel fadhiyo oo marka raadinayo fankan xagee laga galaa yaa loo tagaa yaa xafiiskii la fadhiistaa marka waxa aan haystaa fankan xafiis baan waqanaa qof leeyahay oo meel dad iska qorayo maan ogeyn fankan iska badan yahay adigu iska wax sameeyaa meel kasoo geli kara waagii hore waqtigii hore waxay ahayd fanku wadooyin baa loo sameyn jiray laakiin waqtigan dambe ma aha wax wada loo soo marayo waa adigu gunidaad u wadaysaa marka waxa dhacay aniga oo meel fadhiyo yaro kabad ah oo wax qorqorayo oo aad u xiisay marka aanan wax qorqoro oo raadinayay cid aan la kulmo fanaan ayaa nin aan saaxiibnahay oo hadda fanka iska dhaafay oo aad saaxiibaha walaal aan mahay maxamed biki ayaa iimi isagoo meel foto ah kasoo baxay kadib anigu wax qorqorayo markaa qoladan fotodan waxay igu yeeran qorqoro dabadeedna waxay igu leedahay nin kama katmo oo fanaana ayaa magaalada ayaa caawa joog marka ma aqbala shay mugti marka ayaa ka bacdi iimi ana meel fashay fadhiyo oo kaabadii foto brigade waa tii foto ka sawirka ka jeemud adiga sawirada meesha san joogaa marka ana hortida fadhiyo qorqoriyo oo buug qorqoriyo wax sameynayo oo qira jaban hayso ayu iimi sax marka uu eegay oo maxaad sameynaysaa nuu heesaan qorqoraa baa ku hay uu wareystay markii dib isugu kashanay maxamed baa leeyahay waxa weeyaan waa kulay wax waa ka caawin kara halkaas ka soo bilaabay aadiya taa taasi marka goorma ahayd alwaaxeed 2019kii 2009kii dhamaadkiisa sax marka maxamed baa waxaan xasuustaa wuxuu sameen jiray waa isoo kixiyay wuxuu ii geeyay niman fanaaniin ah oo musician ah oo ayuu igu bilaabay marka wuxuu rinay ninkaas waa walaalkay inuu wuxuu idaga baahdo garab ku siiyo caawiya nimanka sida ku dhex galay oo aan waxa weeyaan aad ula shaqeeyay kadib nimankii waa sii dhex galay niman kale waxay aan sii bartay soorana jawaan la dhahdo oo marka iyaguna ruwaayada markaa bilow ku ahaa oo aada saaxiibay garanahay si wanaagsan marka nimankaas ay soo kaxeeyey waxay i geeyeen koox meelaha walaalaa tugdheer baan elaa hadana kooxdii baa la i geeyey kooxdii sidaan ugu biray kadib waxa weyaan waxaan isku dayayaan heesi sii wado kadib hadana alla naxariista sheemar dacar iyo biki oo marka halkaasa ka yimi ayaa barcanoogi ma briyadna marka waa adu dhowr sano waa tumasna waa ajaday waa bishii waxa weyaan 2019 weyaan waa adu dhamaadkiisa ayaa mal ahayd tan waxay ugu la warniyo
نبنا يراباتي آدنا دوا ودايرتها إن واحد آد يا آد أضغف في عنانسة حتى تكبر كمبر صح هالكي أيام قبل ما كان شيء ما تعب إيره وحيلولي حدي عاد برتوا حلقة يا مالين وقت كليت هاي إنه كان فعل عاد فنك هاي جهر السوسي وطاع لكن هدي عاد أنا حرفت كل هاي وحيد فنكي وده يسقولا نقطة واحد بدنا أقرب خمسة مليار حدا هو آيا يود مركان مك مك الله أو قربي وده نكلا عن شغله لسه مهري وحبا مرك هذا تبغى حنا هنيك مرك وده سكت من قرو وده سكت من قرو مرك فرقة هستو هذي إن وقتهاي داود ياشو حين وصل قبل إن هستو وهو الرئيسة إن هست اللذن اللي دهضو إن حلم صباح ضي من كده إيو لحن كده اللذن واحسيه يود بأسبع أنصاري إن إن أنا صاحبنا هاي أو هذا كندا تشو أو أبوان عرشنا له كندا بس مراكنا بدل منهم تشوها أو وأنا كهست سمي هست بربر سوين أكس أبوان عرش هذا خصوصا من صاحب نيكاس هيستي ديبي ان لحن كي موسيقى انا صاري انا كل لقي وات هاي دا وديال او هورين با هيستاسي لدان اينو ودا داون تهاي نفطيدا لها شاكل قعيل كابيرتا يدي إيه جيركا دارينتا لك حضا بيركا كودونتا لما أنا تهاي نفطيدا لها شاكل قعيل كابيرتا يدي إيه جيركا دارينتا لك حضا بيركا كودونتا درتا للابا هايانتا عركي نور كادو الدرتا يا نعو كنوكتا يما لدني ما كدوتا هيها كدوتا درتا للابا هيانتا ايدكي يا نور كادو الدرتا ايدي يا نعو كنوكتا يما لدني ما كدوتا هيها كدوتا لازم حبي وقت هذا لمن ما يوعش بيني قلبي قال أقول لك عيلك أنا لذين ولا أنت لذني تمرك الشرط لازم حبي وقت هذا لمن ما يوعش بيني
isku soo laabasho wanaagsan dawdayaal een hadii aynu intaas ka ganimaadno heesta ladan een Ridwan waxaan ugu guday jirnaa wali wareysigeeni een qurbaha timi way wadankii baad fankaaga ka soo bilowday een qurbaha waxaa yaala caqabado fara badan oo een aan ku suurto gelinayn in aad een fankaaga hore u sii wado caqabadahaasi maxaad adigu la kulantay een new warno een de wadankiini xawayan dhalinta shaqo badan kuma haysto oo dadku ma shaqeeyaan badanka si u badan dhalinyaradu een halkan qurbaha een waa inaad adigu kirada guriga aad iska dabari kartaa waad iska bixin kartaa kirada guriga cuntadaadi nolol maalmeedkaagi een de wax weeyaan nolosha faamiga waa inaad dabari kartaa nolol gurigaaga een new een warno een waxa weeyaan een de waqtiyada ugu badan hadda waagi markaan wadanka joognay waxaa laga yaabaa toddobada cashaba inaan waqti u hayna waxaan aan energy u hayna sameeyo laakiin intan dambe ee qurba la soo galay way adag tahay inaad waqti hesho sabti iyo axad oo kaliya ayaa waqti siiya inta kale waa shaqo iyo orod baa ku jira xataa haddaan shaqo jirin waxaa ku qasbantay inaan sabti iyo shanta cashaan wax u tumo oo damiirka waxaan ku siinayn dadkii ummaddii oo kacayso oo shaqaysanayso inaad fadhido marka shanta casho waa iska xamaasha inta kalena waxaanu sameynaa waxaan sameeyaa waxaan geliyaa fanka labada casho aad u weyn een markii aad qurbaha timi een waxyaabihii kugu la yaabka badnaay aad aragto ee noloshaada aad xasuus ku reeba ama een maxaan ku dhahdaa aad la qabsan weydo oo kaala kulmay wadamada tan Yurub iyo een wallahi horta waxyaabaha aan aadka wax weeyaan dee markaan qurbaha soo galay nin iska kaliya ahaa waqtigaas waxyaabaha aadka aan la qabsan weeyo waxay qaybta cuntada aad iyo aad cunto karinta may cuntada dee wadanka laga cuno aadiyen way kala duwan inagu dhaqan soomaaliyeed ma leeno hilib iyo geel bar cunna laakiin ma aynu dee magaranaysaa waxa weyaan gaaladan brisi baasta qaliya ma cuna badanka marka warka wadanka soo galay intii guuraysa waxa igu yaraa adkaatayna bar cuntada ala qabsado iyo waxyaabahan cunayaan iyo marka qaar bar cuntada iska dayn jiray dhinaca berafka iyo qabowga isaga ka war new york waxa ban aad u xiiseynayay meel waqooyigaas aan ku noolaayo waqooyigaas u dhan ah oo aad u fog وقبوك مانا وحو قالا مينس ها همون قومي اقل وحو قالا مينس تطبيع لاتا مارك غار تبتنا انت ورسا مربان قطع كسو بيقمي وحن اد اتشعلا انا عرق برفك دي مرقد دنبان وحن اله هو اياك هاك حيو ادي دي لما تسدح تشاك افر تاك قف حلان مارك غار وانا بناك بقى اد اتشرين مارك تطبيع لاتا قالو عرق عشاء تطبيع عشاء برفك نسي بتمبر وبلا مياما مارك حنو روبا لي خاني وانا حنوستابا وابا حنوستابا سكولك حلا وانا حنوستابا مكان برشد ادي حتى وقت كاس هذه مركز اسويه ان وات هاي هيست لبعد ان وقتي اي سوق بنتونا ان هيست سي ايريديده يو ان لحنكيده يو سوق كلي وهي كترجميسا سدا ان مركه قفكو دغيسنيو ان قيسه دعديو كلي او دبا مركز ما قيسه دعدي با امسيه وا هيس كمل اوله نو ان هيست هيست اس ان نيمبا كچالادي وح قصه اي حبارت تمجرتو واي ee waxa qiso ay ku saabsantayna ma jirto laakiin nin aan saaxiibnahay baa aan arkay oo isoo diray laxankeeda soo qaad qaaday laxankeeda aan ka jeclaaday nin aan mustaqdor sax oo saaxiibna aad u saamay ee mustaqdor oo qaad qaaday laxankeeda aan ninkaas aan ka jeclaaday saasaan haysto qaatay sax ee laxanka wax saaray nin aan saaxiibna musician ah fanaan ah Cabdi Cali Salaas ee eridana waxa leh in abwaan ah oo lahaado xego sax موسيقي عاد كان على صارت marka waa heesta si ku timid oo aan anuu ba ka helay muyaani wax oo wax baasan qisaama ma yahay wax baasan inda wadayaal waxaan ku wadan san doonaa imkan heestaasi waqti وحسار كلها وعد كديغنا وين انت لها وقت جديدة وحسار كلها وعد كديغنا وين انت لها وقت جديدة وحسار كلها وعد كديغنا وين انت لها وقت جديدة وحسار كلها وعد كديغنا وين انت لها ويدو بيو ويدان ديري با أوريسي لها
waliba aan waraysi lahaa sidaan ku wadnay ka weecatayo iswaaga dhaca walaacalaha sidaan ku wadnay ka weecatayo iswaaga dhaca walaacalaha kowaatayo iswaaga dhaca walaacalaha sidaan ku wadnay kowaatayo iswaaga dhaca walaacalaha adageena soo wajihi ordiga rogeba warer kalaha wayaha adageena soo wajihi ordiga rogeba warer kalaha wayaha adageena soo wajihi ordiga rogeba warer kalaha wayaha adageena soo wajihi ordiga rogeba warer kalaha nafkur horta wana chimunayd wadnaha ku rabaa wiiqin lahaa nafkur horta wana chimunayd wadnaha ku rabaa wiiqin lahaa ursiga nacabka waxyeeloha wadooda xunba waswaas marahayd ursiga nacabka waxyeeloha wadooda xunba waswaas marahayd nacabka waxyeeloha wadooda xunba waswaas marahay usiga nacabka waxyeeloha wadooda xunba waswaas marahay usiga nacabka waxyeeloha wadooda xunba waswaas marahay en waa tahay Ridwan en waxa jirtay mar en aad ka sheekaysay sheeko dubeed markii en qurbaha la yimi oo de dadkii muqayilinta ay en qaadkii iyo barshadii wax isla waayay en markaas sheeko aad u qosol badan ayay sheekadaasi ahayd en bal nooga sheekay en sheekadaas weeyd walaal hadda aan aad u sii xasuusan oo hadda yar aan labsanay aad iyo dubeebka dadka badan ka qeyro dhibay ku qaban warm dadana dubeebka waxa uu yaqaan anuma aad arag moqti dibaasha kuma waxa gabadha ku wanaagsan laakiin saan maruu urba leeyay madow oo dabeetana qofka galayo meel uu galayo ma yeeshee ayay ku way kadib waxa la yiri en waxa dhacay buli habeenkii ninku wuu soo qeyrtay ma buqri jiray ay habeenkii dabaqad ku way way wuu iska seexday ee dabaqkan wuu soo yeeyay moqti markuu xur aan gabay ayaa xuray iyo tabuuri waxa ku tala suudan intii kana sabab reey tuma garanaya Gothenburg Gothenburg ayaa ha en Gothenburg waxa dhacay markaa en habeenkii ma ku seexday ayaa curi laba curi ayaa wax iska soo raacay xaafad la yiraahdo Kurdi Daala ma berxom bilo berxom oo iyo tabuuri iyo tabuuri tala berxom lalo wuxuu yiri curigi tareenka soo qaatay Burkotwank ana hisa gamba tagani wuxuu hadii waan la socdaa wuxuu labada curi wax samaynayaan labada curi wax samaynayaan waan la socdaa markaan kaas riyo ku dhex jiray ha way wariyaniya wadduu kala dawayay muuti labada curi way u soo socdaan baqaya buli way na baskri ama meesha tareenka istaagay tareenka bay gacanta istaagay inta istaagay ay gacanta istaagay way tareenka bay istaagay waa soo qaaday oo keso soo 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 inta waan ka xisaabinayaa way xamarayaan anaa hadlay bulay iyo sidaa aniga lay habeen laha ayuu ku fikiray ka hadlay ha way waa soo baxeen nimankii labada xir waa soo baxeen santar kimaadeen waa kasoo degeen waxaan sidii ar alxamdulillah kasoo ka degeen maasiri tareenka xaafadeed soo aaday lambar 6da ee raadsanay bulay ee isigan soo aaday maasha ka sheegana xaafado kuma dadku ma garanay laakiin waa xaafado dadka degan magaalada ha ayaan karnay reeto kuna karnay uuri labada tan wax labada uuri tareenka soo raaceen ee sigiska sax waa soo socdeen soo socdeen soo socdeen soo socdeen waxay ma dar xaafaday way waa kaga degan buuri tareenka waxaan la yeeyay inuu ilaahay miyuu ka yimaado waxaan xayawaanka miyuu iska dajiyo way hadan fahmisa taa oo barka miyuu degan jiraa jiraa soo fuulay tir tir wasba bariyaa qor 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 uuri ma arto socdaa bisad socdaa mudii qarab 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 wadatana halka ma arto laga soo turmaato waraaqaha postooyinka aadiye waraaqaha guriyaha hadda jeer wadarto
نيرو خوستان لو سوتو عادي ها غوري هورا لهان جيرو ميم تملها ها عادي دابا انا هلكني كسو دعه نبدا والسوبر تاعي ترى شط نبدا سوق شي تدنا تقرا عندك او سوق تاع واي والسوق تاع دوري واي تيك لا سوق شلا دابا واي مات واي وان شي فابلو دابا انا ساعه ساعه تقري ولي وانا سير على سيدي كروبي ها مركا دابا داك كاع واي هذا بركه مرقه مويا عادي واحد عاوي الوارس اوروريبي دتنا وي ما تعرفها قعدت اي قعدتي دي بس قعدت وطيره انا عادي تعال شب من دايك شمل واي صدرها يا ولد دبكي اي هسه اسك خبا واي تيكله ما تي ما تي ما بدا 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 يشمل ها دبكي اسك خبت وجري دبكي اي قعد وي تكتب بس ها تصدقين بحال مش هو ميل من سوكر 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 وي اي تيكله لا اه حازن نور وي وي دور تيكه انا شب بيتري برك شب ترى بودي بودي هل كيف بدي واحد يرياس ودا باتي عادي اد ان وري ها شي قاعد وصل بدن ان واتا هي هدي انه شيكاداس انت كغني ما ادنو ان وحن سو قبانينا رضوان وهستن ناوي ان اريد دي الحكي هذا يعني نيو ان اريد اروح لها ان نو صاحبنا ابو شاكر اي هستلا وي ان لحقنا نصاري عادي عدتنا وادي ها عدتنا نصاري مسؤول لنا صاحبنا تومي عبد الله استنى هذا صاحبنا عادي ها وات هاي تا وديال هستاسي ناوي اي نو يمكن قوه نصارينا Kuha na paria, adi kugu na bana, nolo shaydi kari gay. Inkasto nasteriyo, nurki ato kai, nutka dika kadiyo, niya deide kooray. Wilo kuha na paria, adi kugu na bana, nolo shaydi kadi gay. Inkasto nasteriyo, nurki ato kai, nutka dika kadiyo, niya deide kooray. Allah ilahin nasibki. You can't hear you, I think I'm a cool. عود الروب كاني تقولوني معين تيري اولا قمستي تيري انكستونا عالها نبرد حنون كاني اما النار تجهنبو نولاها بركي كالو انكستونا باكيو ني عود الروب كاني Gugunigunim ayin chirey, ola gundestein chirey Inkistuna aalaha, nabarada hanukani Amma narta jahannabu, nolaha barki galo Allah ilahin nasibki, iga kan nahiyo I'm gonna hear you, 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 I'm g
isku soo noqosho wanaagsan een weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii caweyska telefishinka Bulsho TV oo idinka imanaya waddanka Sweden waa tahay Ridwan een fanka waxaad ku jirtay sida aad ii sheegtay muddo 10 sanadood aad gaaris aqabadii ugu adkaa ee kala kulmay haye mana la wadaagi kartaa een iyo wallahi een horta aqabada saasa aniga oo aan la kulmi jirto qof markuu een xirfad u leeyahay xirfadiisa uu isku difaacayo haddii jiraale een laanta fanka jecel ah wallahi mar walba xirfad ka baro hadii aad u yarabto aad dingiri xirfad waa inaad ka taqaanaa laakiin hadda tahay nin haddii jiraale bala xirfad ah oo wixii aan aqoon oranayo waan heesaya hadii aad heesto ma yaqaan fanaan baa kaacud macaan jiro kun baa kaacud macaan oo kaasi cod fiican anay ee marka waxa uu miisan in qof kasta oo fanaana waxa uu qof badan tartan kiin de fanku waa farabadan oo dawriyo waa fan buug jira cameraman waa fan ee maxaa ay idin garanay waa fan ka qaaday waxaas oo dhaw wada fan kabo kabanada tumaya ee muusiga tumaya saxofoon tumaya ee fiyoro wuxuu wada baad fan marka ee niyo marka tahay qof xirfad aad xirfadiisa waxa weeyaan xirfad garanayo ma arkasid cid kuristaa karto laakiin dad tahay nin bal xirfada aqabo aad dibaato baa wada kulmi kartaa iyo muusikii baa lagu diidi karaa laxaankii baa dib kugu noqon karo oo codka in lagu dibo oo hadda jira fanaaninta een dibka haysto anuu arkay waxay ka mid tahay een way baxayaan waxay raadinayaan muusik sax ee oo lacag lagu galaya waa la baxaya kaman laxan baa la raadinayaa ereyaa la raadinayaa een waxaa la raadinayaa bahalka cod qabashadii waxa aakhirka lagu dambaysan yahay kamermaanka aakhirka youtube waa aad u dhibban waa raacdo aad u dhibban oo qofka uu ah shaqo toos ah soo laga hadduu lacawda lagu laga calabe ee marka ee niyo walaahi wax dhibaa kama kulmaan oo ee Ridwan uu ma xasuusataa heestii kuugu horeysay ee aad qaado ha waan xasuustaa ee iyo xilliga aad qaaday ee niyo waxay ahayd 2010kii ahayd xilliga sax ee de marka horta stage waa kasoo heesay oo marka dhowr aroos iyo xog heesaysay laakiin wax aniga la tumay oo aan yeeshay inaan saaxiibnahay marduuf la dhaahdo oo kabanista aba heesay tumay iskuul aan qaaday iskuul aniga jiray heesta ma si xasuusta laakiin maxay ahayd niyo hadda aad ma xasuusto qotoreed laakiin heesta sa kama lagu tumay meel iskuul aan ku qaaday oo arday aan aad aniga jeclaan jiray anigana aad aan u jeclaayo asxaab midan noqdeen aan heesta u qaaday markaasu heestaas iskuulka dhan baa laga yaqaanay marka markaasu barnaamij leeyahay heestii dad baa masha laga taarayay oo Ridwan oo kale marka waa meel iskuul aad u jecel marka dhan ciyaal iska dhan carruurtii ma dhan yaratay taadan dheerada oo dhimin yaa tafkeen marka ciyaal iska tahay waxyaabaha waxa uu madadalo marka waxa arkaysa intaas qof ku jecel oo dhan yar ah oo marka waxa weeyaan iskuulka wax la sameynayo ashaada la qaybinayo qaybtida ama qaybta ma kulaa waa la hadal Ridwan waa fanaanka iskuulka aadiye aadban wa salaamay ardaydaas aan saaxiibada qodanahay in Ridwan waa tii qurbaha in deyn mudabaad ku noolayo waa arag baad imka u tahay xaalaha qurbaha ka jira aadiye in dad badan oo wadankii jooga ayaa waxay u haystaan dadka qurbaha jooga inay nolol macaan ku jiraan aadiye aan wax caqabado lahayn way iyaguna habeen iyo maalinba ku hamiyay sidii ay halkaas u soo gaari lahaayeen waa markaas dadkaasi maxaad oran lahayd hadii aan lagu la fariin u dirin iyo waxa uu waxaan hay dadka aaminsan nolosha qofka bilaadanka inuu isagu sameysan karo laakiin nolosha qof kale cid kale kuma xidno ama wadan kuma xidno meesha allaale meesha aad joogto haddaad damacdo inaad ka samaysato nolosha aad ka samaysan karo anigu run ahaantii waxaan aaminsan wadanki oo ah xor baad ku nooshahay arki mise ballan arki mise warqad kugu taalo wallahi hadaan halkaa kuu fado waxa warqad taala wadyaabaysa mar maalin walba bil walba shan waraaq lix warqad baa soo dhacayso oo laga rabaa adduuniya lacag iyo hawl waxaad shaqaysay taba waxaas kale maalaya yani waraaqahaas qaadanay marka aan waxaan aaminsana wadankii ninka jooga ee shaqaysanayo inuu wax badan uu ka dhisan karo nolosha xor aad u nooshay xilli alaa xilliga toos socon kartaa yad ku qasbisan jirin cid wax ku diisanaysan jirin dee marka aan waxaan aaminsanahay dhalinta wadanka waxaan leeyahay wadanka hooyo wax ka fiican wallahi ma jiraan in gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay in de asxaab fara badan baad leedahay yaad jeceshahay inaad halkan salaan u mariso wallahi aniga asxaabtid aad u badanyihin aad u badanyihin walow aanan kala sarsaari garayn laakiin
أنا يا رب أنا أتسامي يا وكاكو يا صاحبك مصطفى دولار إبلو ولا كرسي عادي يا وحان كلو سامي يا سرقاوي إننا صاحبنا وحان سلامي يا إن هات فيري إن والله وبدني صاحب إن أنا صاحب عبد المنال له عمران قرامي إن كل دي ما كان صاريو هذا أنت سبب ضد بدنا الأول غيابه كل ودي دري وأبو فبوك تريني مكان ها وحنا الأول لما كان حلا يأد لما أنت أد نص سلامي كله عادي إن هست وجودا بس إنه سقبو كبده إن هستا إن أخلي له هذا كتر صعب هذا وحده إن أنا صاحبنا هاي ولا الآن هاي عمل أو سول الدين وحده له خليفة على حير لحق إيوه إريده به أساسي إن لوقت الموسيقى أنا صارت وات أوكي إن وات هاي توضيال برمج مشكلة وحنا كسوة في ميريتونا هيس تاسي كتر صعب هذا إن إيوه عطك دبي حسن إيه فنانك ردوان قلايد إن برمامشك واحد ليش عرسين يجي أنا جوا يوسف عبد الله رجع تور روح ونايدين كي من يجي وضن كي سودان واحد ستة وسويت ده ونسين تلفيشن كعالمي جاه بلش تي في تاني يتن برمامش كان لما ذكوا كل متوقع نوح من اللي أنا هاي نبت قليه أنت قارب كيو تستمتع بكيو تكسر كيو تستنى بركيو تك سعود كي وانت الله المين نفكو توبي ساتاش كسورتو حسك تمشادو ويكو تارنتو هادا دي توري هون اي توري توقي عاشق ويلة تاقيا نفكو توبي ساتاش كسورتو حسك تمشادو ويكو تارنتو حتى إيه توري هون إيه توري توقع عاشق ويلة تقيا ويقو تامر صادي ويقو تعديي ويقو تارح تقيا كنت صوبي قلبي تهر لي إلا تير لي هايقو نغان تير تابا دابا نادا تفئل مادا تيري كتر ساعب بادا ويقو تامر صادي ويقو تعديي ويقو تارح تقيي كنت صوبي قلبي تهلي إلا تير لي هاي ونوانتي تابا دابا نادا تفئل مادا تيري كنت ساعة بادا روكيو تي حسق الكاي برتي قال لي هوي ملتي عام تسكر روكيو تي حسق الكاي برتي قال لي هوي ملتي عام حالا توبا نشارجيب كتوصو انكو توبا نئتاس سكاقي وستناد هلي قويستناد هلي اينو تاقني تابت ايطوغل حالا توبا نشارجيف كتوصوب انكو توبا نئتاس تبكاقي وستناد هلي قويستناد هلي اينو تاقني تابت ايطوغل ويقو تامر صادي ويقو تاعديي ويقو تارح تاقيي صوبي قلبي تهر لي إلا تير لي هاي ونغوان تير تابا دابا نادا تفئل مادا تيري كتر ساعة بادا ويقو تامر صادي ويقو تاعديي ويقو تارح تاقيي كنت صوبي قلبي تهر لي إلا تير لي هاي ونغوان تير تابا دابا نادا تفئل مادا تيري كتر ساعة بادا كتر ساعة بادا كتر ساعة بادا
Thank you.